مدحوينياش هوري صومالياش حسن شيخ محمود يا شيخ شريف شيخ أحمد يا سياسيين كلو يكوو ذا ميدي سيهين مداشا حزبية ذا قران أيا شلي ورباهين تقولها اللي مقالة ذا مقدشة سيقود نكاها اللي أريمها سياسة ضدالك صوماليا وغورين مدحوين حسن شيخ محمود يا دليلي سيدا اي دولد اوهو قاميو مدحوين فرماج ووجه يسو وذا هذا ذا يسكو حرقلينتا ولا لها قبل ذا وقوية صومالي لان حسن شيخ ايا شيخ انقلاف كدحيا غوبلدا كونفورت اي وقوي صوماليا او سو تغنا مدصد سنا اي سن مانت سورت جل اهين ان مدحوين فرماج او سارن ديارات او تابي احمد او سو حاليه تبشد صومالي لان صومالي لان ارنت هذا وا اي سو تغنا صدنكي سنه اي لا سو دافي ددك واخ سو كلا غارين انت اس حالين وايين انيغو نين كلا دياراديس سارن ayaan tagayaa oo soo xalinaya haajada suurtagal ma aha taasina cidda madaxweynaha kula talisay garan maayo laakiin la taliyaasha madaxweynaha iyagay bamaanta afkaartooda bannaanka taal oo leh qaaniin waaye dadkay kala gooyeen in la ciqaabo weeye iyo mid yira wixii dadkaasi ku dhacay saxbay ahaayeen maanta dadka madaxweynaha dhinacyada ka fadhiya oo la taliya waa kuwaas ayuu yiri madaxweynihii hore talada ku wareejiyay madaxweyne farmaajo xasan sheekh maxamuud sidoo kale madaxweynihii dowladda ku meelgaarka ahaa sheekh shariif sheekh axmed ayaa sheegay in markii hore ay habooneed in Soomaaliland lagala hadlo tabashadooda iyo halka ka socda mustaqbalka balse arinta isweydiinta mudan ay tahay waxa dowladda deriska loo dhexgeliyay arintana sheekh shariif ayaa su'aal ka keenay waxa madaxweyne farmaajo ka aaminsan yahay qadiyadan ma waxa uu aaminsan yahay dowladdii hore inay ku saxneyd arinta gobolada waqooyi ay qaranka isku celinaysay mise waxa uu aaminsan yahay in qalad dhacay mowqifkiisa noo cadeeyay ayuu yiri sheekh shariif sheekh axmed hoggaamiyaha madasha xisbiyada qaran dhinaca kale sheekh shariif sheekh axmed ayaa arinta isdhexgalka geeska afrika ku dhaliilay hal arin taas oo ah in dalka gudihiisa uu hadda kala xiran yahay oo maamul goboleedyada qaar deegaanadooda aysan tegi karin madaxda hoggaamisa dowladda dhexe arinta isdhexgalka ee dalalka deriska nala ah waa ay fiican tahay oo dan ayaan ka leenahay iyaguna dan ayay naga leeyihiin laakiin su'aasha waxay tahay diyaar ma u nahay oo marxaladii aan wax ku kala qaybsan lahayn ma joognaa haddii aad deriska aad iyadoo reerku kaa dabaqaylinayaan ma jirto sabab aad horey uga sii socoto oo waa inaad guriga xalisaa balse gurigaaga waa xal u baahan haddaa qof u orodo waxay kaliftay intaasi oo heshiis in lasoo galay hal heshiis oo lahaayana uusan jirin ayuu yiri madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed dhankiisa xildhibaan cabdiqaadir cusubla oo ka mid a madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in xalay markii loo sheegay in madaxweyne farmaajo uu kala hadli doono xafladii lagu soo xirayay kala fadhiga golayaasha baarlamaanka dalka ay ka sugayeen inuu faahfaahiyo waxa uu ka damacsan yahay iyo mowqifkiisa ku aadan sidii loo soo xiragelin lahaa somalilan balse uu isilowsiiyey oo ay nasiib dara ahayd inuusan soo hadal qaadin arrintaasi masiiriga sidoo kale xildhibaan cusubla waxa uu soo dhaweeyey sharciga doorashooyinka qaranka ee uu xalay saxiixay madaxweyne farmaajo balse waxa uu nasiib dara ku tilmaamay in xukuumadda uu hoggaamiye ay u muuqato mid aan ogoleyn inay u hoggaansato sharcigaasi dhinaca kalena madaxweynaha galmudug ee garabka dowladda federaalk ee soomaaliya axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa bilaabay dadaalo uu wadahadalo kula galayo labada madaxweyne ee kala ah galmudug sheekh shaakir iyo xaafa wararka ayaa sheegaya in magaalada dhuusamareeb ay iminka ka socdaan kulamo iyo dadaalo ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadda ahlu sunna iyo maamulka qoorqoor sida uu sheegay wasiirka tamarta galmudug axmed shire falagle qorshaha wadahadalada labada maamul ee ka dhisan magaalada dhuusamareeb ayaa waxaa ka qayb qaadanaya odayaasha dhaqanka iyo hoggaanka ururada bulshada rayidka galmuduga axmed shire falagle oo la hadlay warbaahinta ee magaalada muqdisho ayaa sheegay in madaxweyne qoorqoor uu ku howlan yahay sidii xal siyaasadeed lagu heli lahaa arrimaha galmudugga waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in qoorqoor uu wadahadal kula jira maamulada ay hoggaaminayaan sheekh maxamed shaakir iyo axmed ducaale geela xaaf oo mid walba u sheegtay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka galmudugga wasiirka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in khilaafka jira lasoo afjaro waqti kooban kadib si loo soo dhiso xukuumad cusub oo galmudug ay yeelato weli wararka soomaalida ayaa daawanaysaan dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa laga dalbaday in si deg deg ay u qaado ciqaabta ay ku hayso shacabka magaalada muqdisho
xildhibaan warsame maxamed xasan joodax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in ciqaabta lagu hayo shacabka magaalada muqdisho laga qaado. waxa uu sheegay in dagaalyahanada shabaab haddii lala dagaalayo loo baahan yahay in loogu tago goobaha ay joogaan oo aysan dowladda ganjeelo ku xiran waddooyinka magaalada muqdisho. wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan la furi doono qaar ka mid a waddooyinka magaalada muqdisho ee xiran. maxamed abuukar islow ducaale wasiirka amniga ayaa shaaca ka qaaday inuu socdo qorshe la doonayo in dhagxaanta looga qaado waddooyinka magaalada muqdisho qaarkood. waddooyinka xiran ee magaalada muqdisho ayaa cabasho badan ka timid, waxaana ganacsatadu ay sheegeen in ganacsigooda uu markaasi hoos u dhacay kadib markii dowladda federaalk ay kordhisay waddooyinka xiran ee magaalada muqdisho. dhinaca kalena odayaasha beesha ceer habargidir ayaa ka digay in lagu dagaalamo magaalada dhuusamareeb oo isku hayaan dowladda dhexe iyo ururka ahlusunna waljamaaca. fadalkooda ayaa imaanaya iyada oo ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada dhuusamareeb la sheegay inay wadaan qorshe ay ahlusunna uga saarayaan magaalada dhuusamareeb. ciidamadaas ayaa xalay si buuxda ula wareegay dhammaan ilaha dhaqaalaha ee magaaladaasi. odayaasha oo shalay ku shiray magaalada dhuusamareeb ayaa sheegay in amniga galmudug uu yahay mid lama taabtaan oo aan gorgortan laga geli karin. waxay ka digeen in la weeraro xarunta inji oo ay degan yihiin madaxda ahlusunna, isla markaana laga saara magaalada ay usoo dagaalameen, waxaana ay ku baaqeen in amnigooda laga siiyo galmudugga. waxaa ugu digaynaa dhallinyarada inay hubkooda u adeegsadaan dad aan ahayn kuwii loogu talagalay in lagula dagaalo, ayay yidhaahdeen qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee hadlay. odayaasha ayaa sidoo kale ka dalbaday dowladda soomaaliya inay raaligelin buuxda ka bixiso odayaasha guurace lagu celiyay xilli ay u socdeen magaalada dhuusamareeb. geesa kalena madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa 14 Agoosto 2016 saxiixa xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa soo saartay xayeysiin ka mid noqoshada xubnaha guddiga. geesa kalena madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa 14 Agoosto 2016 saxiixay xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa soo saartay xayeysiinta ka mid noqoshada xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Seteembar 2017. waxaa shaqada xubinnimada guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka dalbaday 615 qof, waxaana liiska gaaban ku soo baxay 79 qof, waxaana laga xushay kadib markii ay mareen nidaamka 9 qof oo isugu jirta rag iyo dumar, 5 rag iyo 4 habeen oo ku dhisan nidaamka awood qaybsiga beelaha ee 4.5. golaha wasiirada ayaa la geeyey galkii 9 xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Diseembar 2017 si uu u meel mariyo hase yeeshee laga soo bilaabo 2017 ilaa iyo 2020. waxa uu haystaa golaha wasiirada sababta waxaa lagu sheegay inaan miisaaniyad loo haynin. waa maxay sababta rasmiga ee aan loo dhammaystirin dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka? dhismaha hay-adaha kala duwan ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuuriga waxay qayb weyn ka qaadanayaan dhismaha guddiga adeega garsoorka oo la wareegi doono awoodo badan oo hadda gacanta ugu jira madaxweynaha iyo golaha xukuumadda. sidaasi awgeed madaxda xukuumaddii qabtay xilligii waddanka 10 sano ee ugu dambeysay oo ay ku jirto xukuumadda madaxweyne Farmaajo waxay doorbideen inaysan dhismin hay-adaha sida dastuuriga uu la wareegi doono awoodaha oo suurtagal ay tahay inaysan u dhigan nuglaan danaha siyaasiyiinta. gudoomiyaasha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuuriga waxay si toos ah xubno uga noqonayaan guddiga adeega garsoorka, taasina waxay horseedi doontaa in xukuumaduhu aanay ku kicin ama aanay qaadan go'aanada ku dhisan danaha shaqsiga iyo hadba sida ay rabaan inay xilka ku sii joogaan. ugu dambeyntiina laamaha sirdoonka ee Mareykanka ayaa ka digay in Ruushka uu isku dayi doono inuu madaxweyne Donald Trump ka caawiyo sidii dib loogu soo dooran lahaa marka la gaaro doorashada madaxtinimada ee bisha November, sida ay sheegeen warbaahinta dalka Mareykanka. warbaahinta oo soo xiganaysa saraakiil sare ayaa sheegtay in hadalkan uu kasoo baxay kulan ay albaabada u xirnaayeen oo 13 bishan February xorg lagu siiyey guddiga sirdoonka ee aqalka wakiilada.
madaxweyne Donald Trump ayaa lagu soo waramay inuu si aad ah uga carooday arintan isagoo ka cabanaya in siyaasiyiinta xisbiga dimuqraadiga ay macluumaadkaas u adeegsan doonaan si ay ugu wiiqaan ololihiisa. Maalintii Khamiisa ayuu bedelay ninkan uu ahaa kusimaha agaasimaha laanta sirdoonka Joseph McGurry. Wargeyska New York Times ayaa tabiyey in Master Trump uu si gaara uga carooday in kulanka xogsiinta uu goobjoog ka ahaa Adam Schiff oo ah ninka hogaaminayay mooshinkii xilka qaadisa lagula damacsanaa madaxweynaha ayay u xusul duubayeen xisbiga dimuqraadiga. Intii uu socday kulanka xogta lagu siinayay guddiga sirdoonka ee aqalka Kongareeska ka taageerayaasha madaxweyne Trump waxay ku doodeen in madaxweynaha uu mowqif adag ka taagan yahay arrimaha raashka, sidaasi awgeedna la adkeeyey amniga iyo xiriirka dalalka kale ee Yurub, sida uu qoray wargeyska. Masar Sheef ayaa goor dambe bartiisa Twitterka ku soo qoray in Masar Trump uu marka si loo eega soo farageliyey bannaanka ay hanaanka ay macluumaadka ku wadaagayaan laamaha sirdoonka Mareykanka iyo aqalka wakiilada, kaasoo quseeya faragelinta shisheeye ee doorashada madaxtinimada, una madaxweynuhu isku dayayo inuu hor istaago kala xog qaadashada. Masar Mugwiri ayaa ahaa qofkii lagu waayey in si buuxda loogu magacaabo xilka agaasimaha sirdoonka Mareykanka oo markii horeba si kumeel gaar ah u hayay, sida uu shaaciyey wargeyska Washington Post.